weerar baa jira xalay lagula beegsaday bal weerarkaas iyo siduu ku dhacay iga warba bismillaahi raxmaani raxiim horta weerarkii aniga xalay waxaa la ii geystay weerar jirdila runtiina nabarro hadda aad ka artaan wejigayga gacanta iyo lugaha iyo dhabarka soo gaaray runtii niman aranjaan la yidhaahdo oo abaabulan oo habeenkii laba habeen ka horna telefoonno ii soo diray niman dhallinyarada oo la shaqeeya iyaga siyaasadooda ku shaqeeya ayaa falkan ka dambeeyey ciidan ka mid a ciidamada dowladda qaar ka mid ah bay ii soo direen runtii wejigooda aanaan garanayn laakiin ciidamadu dembi ma lahayn waa dhallinyaro siyaasad khaldan haddii lagu hogaamiya dee way fulinayaan inkastoo ay ahayn inaysan arrintaa iyaga aysan u dhega nuglaan niman mataqaana siyaasadda ka bartay inay qof dhisaan xilli ayaguse soo dhisayaan bay gaareen laakiin sida laysu dhisaysan aqoon isdhisidda iyo in hanka iyo hoggaanka dalka inaad qabatid maaha inay ku salaysan tahay in mataqaanaa aad dil iyo mataqaanaa waxashnimo iyo boob iyo hanjabaad ay tahay laakiin ogolaasho shacabka ah iyo mataqaanaa raalligeli dadka raalligeliyo ayaa qofka lagu doortaa waayahay xildhibaan adoo mahadsan waa lagu handaday xalay dhaawacyo lagu geystay waxaad tiri koox aranjaan aranjaantu yay tahay cid la yaqaano ood magacaabi kartid ma tahay aranjaan horta sideeda aranjaan dad kareer nugaaleedka iyo reer puntland intaba waa yaqaanaan magaca loo yaqaanana dee dad baa ku sifaysan oo la yaqaano ficilada noocaana dee caanba ku ahaa dad afka duuban oo intaas wejigaa u xiran yahay calaamadihii ka shaqayn jireen weeye ay soo mareen iyagoo mad haddana shabaab ku shaqayso habka shabaabka ay ugu shaqaystaan ururada ay ku jiri jireen iyo shaatiyada ay bedelan jireen bay qayb ka ahayd aranjaan waxay soo garaaceen albaabkii jahanama mar hadday dee weerarka noocaan aniga ii geysteen siyaasadooda waxay ku dambayn doontaa inay albaabkii jahanama ay garaaceen saddex qodob baa ka dambaysay aniga in lay weeraro marka ugu horreysay waxay rabeen bulshooyinka puntland qaybo ka mid a ama habqabaa'il in laysugu dhaco ujeeddada ay ka lahaayeenna waxay ahayd in ciidamada difaacaya habka qabaliga hiil walaal ay ka soo baxaan furumaha siday qaarkood horay uga soo saareen inta ku harta inay ka soo saaraan meeshaa dagaal ka dhacaan cidda aad sheegaysay mar kale xildhibaan ayay tahay aniga aranjaannimo la yidhaaha soo weeraray waana taqaanaa wariye aranjaan cidda ay yihiin fasiraad uma baahna inaan magaceeda shoogana uma baahna cidda mataqaanaa siyaasadda u baratay inay tahay broker politics ama siyaasadaha la yidhaahdo dilaaliinta ku shaqaysata waa taqaanaa ciddaasa aniga soo weerartay nabaradaanaygwaaya nabaradu see kugu dhaceen markii lagu soo weeraraya xaggee joogtay wax tuhunaa ma qabti anigu waan qabaa in laysoo weerarayay sababtoo ah habeen ka hor baaba la ii sheegay oo laysoo wacay aniga iyo lix xildhibaan oo kale in nala afduubayo oo nala dili doono caddaymo oo mataqaanaa dee inkiraad aan lahayn baan u haynaa ninkii soo wacay baaban aqaanaa haddana meeshii aan ka soo baxay oo layga soo dabagalay isagii baaba joogay oo mataqaanaa meesha taagnaa markii aan soo baxo oo aan wada hadallay weerarku waxa weeye gaari laba gaari baa aniga laygu soo weeraray sida aan horeyba saxaafadda ugu sheegay baabuurta laygu soo weeraray gaarina waa laygu horgooyey oo gaariga rabay in laygu qaaday laygu rido waxaa laii geystay nabaro badan waa wejigay aad ka aragtaa waxaa layla dhacay qori buud gadaashiis waxaa laysku dayay si xooga in gaariga lay saaro xabado badan baa laygu riday oo inkastoo xabadaha xaqiiqdii dhulka qaarna ay ku ridayeen qaarna ay cirka u ridayeen oo aniga aan laygu bartilmaamsan laakiin waxay ahayd cabsigelintallaabada aan qaadi kara waxay tahay dee anigu nin sharci xeerdejiyaasha ka mid aan ahay nin aqoon u leh waxa aan samaynaya waddooyinka aan marayaan ahay hay-adaha c i d dambibaaristan u tegey haddana waxaan la ballansanaa hay-adda xuquuqlisaanka wax sharci dawliya aan ku helo un baana ku dacweynayaa dadka iyaga waa mahadsanta xildhibaane maxaa isku difaacday xilligaas oo meeshaa taagnayd wallahi xilligaa waxa gacmaha ay qaban kareen horta waxaa jiray dhagax dhagaxaasaan isku difaacay nimankaasina xabadda cirkay u hedayeen aniga ima bartilmaamsa xabadoodu niman aimkoodu ahaa inay mataqaanaa aniga igu cabsigeliyaan bahayd laakiin muddo toban daqiiqaa magaalada garow waxaan ku jecelahay inay jidcadan tahay oo dhagax badan leedahay ciddii dambo hadda lasoo weeraraya laam in lagu weeraro maahe dhagaxaasaan oo ballana annagu qori ma haysanno ma hubaysnin National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir teleefoonada shaashadda ka muuqda